haddii aad rabtaan wixii halkan laga sheegayo inay dhaboobaan waa in qof waliba uu qayb ka qaataa doorka uga aadan isaga ama iyada dowladnimada. haddii aad aaminsan tihiin in dhaqankeennii fadhi ku dirarka ahaa ama qabyaaladda indhaha laga qabsanayay ama dhaqanka wax dumiska dulqaad loo lahaa, haddaad aaminsan tihiin inuu dowladnimo keenayo ma keenayo. dowladnimadu waxay joogtaa qarnigii 21aad oo u baahan aqoon iyo xirfad, u baahan in la isla xisaabtamo, u baahan qorshe in lagu shaqeeyo, u baahan in 30 ama 40 ama 50 sano soo socda qorshe ku salaysan lagu shaqeeyo, u baahan maanta go'aanka aan gaarno inaan ogaano inuu wax taraayo ama dhibaateynayo gabadha Soomaaliyeed ee dhalan doonta 30 sano ama 40 sano kadib. qofka qabyaaladda ka shaqeeya ama musuqmaasuqa ka shaqeeya wuxuu ku dhex dhuuntaa inta halkan fadhida. qofku wax duminayana wuxuu ku dhex dhuuntaa inta halkan fadhiya. haddii indhahaan annagu aan leenahay aanay kala garanayn xumaanta iyo wanaagga, saxda iyo khaladka, runta iyo beenta, mustaqbalkii la soo dhaafay iyo kan loo socdo, wax dhisid iyo wax dumid, haddaanan kala garanayn intaas, macnaheedu waxay tahay dowladnimo diyaar u lahayn. in dhaba heshiisiin qorshaheed la keeno waxaa iyadana asal ka ah inaan soo dhisno wixii naga dumay. saraha naga dumay oo aad aragtaan waxaa la mida quluubteenna gudahooda inta ka dunto. in halkaas laga soo dhiso ayaa la mid ah marka in saraha dib loo dhiso. qof waliba oo Soomaaliyeed marka cid baa matasha. cidda ku matasha marka hore waa inaad la xisaabtantaa. cidda mustaqbalka siyaasadda kugu matalaysa waa inaad marka hore adigu ku qiyaastaa waxa halka aan ka sheegayseen inay u qalantay inaanay u qalmin. cidda aad rabtaan inay miiska dhinaca kale idinkaga soo fariistaan si waxa aad sheegaysaan dowladnimada ah ay dalka ugu soo dabaalaan, su-aalo adag in la isweydiiyey u baahan tahay. dhaqankii ahaa marka dowladnimo ayaan meel kale ka sugaynaa annaguna waa iska fadhinaynaa wuxuu u baahan yahay in wax lagu daro. waxay u baahan yihiin abwaanadu inay wax ku daraan, oo gabdhuhu ay wax ku daraan, oo culummadu ay wax ku daraan. waxaan soo dhaweynayaa cid walba oo toosinaysa qarannimada Soomaaliyeed, sheegaysa dhaliil wax lagu saxo, rabta inay dalka dib u dhisto. laakiin taasi waa inay ku salaysnaataa inay qabyaalad iyo musuqmaasuq ka madax bannaan tahay. waa inay ku salaysnaataa inay dan gaar ah ka madax bannaan tahay oo ay ka shaqaynayso danta guud. waa inay ku salaysnaataa inaan fahamsannahay inuu waqti nagu socdo. waa inay ku salaysnaataa inaan garanayno sidaan hore idinkugu sheegay meel yaroo laga soo duso oo dowlad laga dhisay inaanay jirayn. dariiq dheer oo dhib badan oo buuro leh oo godad leh oo roob ku da-ayo oo in loo adkaysto u baahan ayay rabtaa haddaad rabtaan inaan dunida la tartano. odayaasha iyo wiilasha, gabdhaha iyo culummada, madaxda halkan isugu timid oo aan anigu ugu horeeyo, annagoo ka anba qaadayna sidii aan ku hergeli lahayn waxa halkan aada uga heshiiseen, anigoo soo dhaweynayaa fikirkii dadkii halkan soo istaagay oo ahaa in la sameeyo duco qaran. waan leeyahay inay wasaaraddu ka howlgasho. haddana waxaan leeyahay aasaaska iyo tallaabada ugu horeysa dowladnimada oo ah in la qaado waxa ay tahay qof waliba isagu inuu isla xisaabtamo.